بسم الله الرحمن الرحيم halka waxaan ka tirnayaa tixda gabeey la magacaabay ducada dardaaran iyo magacaabay weey maxamed shaanuur marka ducada dardaaran dhageysi wanaagsan dalka iyagu xor weeyaan dad iyo waan la arkay doog iyo caleenta ku yaal dhixida iyo maare dar iskiyo walaalu dabkay kala siraataan dunyaduna way wada cuntaa dooga soo baxay dunyaduna way wada cuntaa dooga soo baxay dayxiyaad ee daago wadan labadeed dayxiyaad ee daago wadan labadeed daayinka ilaashaday iyo ciidan daacadahe daayinka ilaashaday iyo ciidan daacadahe dayxiyaad ee daago wadan labadeed daayinka ilaashaday iyo ciidan daacadahe dadka iyagu midnimada ay barteen kuna dadaalin halka doqantu qoraasatay diirad saaraane ma naqaano doonashada mana danayno ee waana lagu daydaa dadkuna nagu ma jeertaa waana lagu daydaa dadkuna nagu ma jeertaa dowladadu weyn baan noo laga dambeeyaa dimuqraadiga sheegaysan doori midabkiye dalka murugsan soomaaliya dayday laga iibshay haysku kaayo duubina ma nihin reer wada degee haysku kaayo duubina ma nihin reer wada degee haysku kaayo duubina ma nihin reer wada degee diinta laga dhaxaysiiyo waliba diirka iyo dhaqane laba dowladood baan nahay oo istaaliyan dantooda iyo wanaagooda waa ugu ducaynaay iyagu maxay u diidaan dayaxa inaanu dhaafna dad baa shuqashuqayn wada runtii way diloobeene digniin baan u dirayaa waa dirkii caamada ahaaye maroodigu dushii ma arko oo maba danayoe maroodigu dushii ma arko oo maba danayoe mid kale uu sii daba socdo ay ku daaha daranaa nasiibkiisu ee waxaa ka sii doqonsan nin daneeya tiisaa ku dara danaha aadmiga nin daneeya tiisaa ku dara danaha aadmiga ninka nagu dulmeeraayo uu taada dib u eego digniintii haddaan faalladii taa iskaga daayo wadardaaran iyo duco wixii aan ku daraya digniintii haddaan faalladii taa iskaga daayo wadardaaran iyo duco wixii aan ku darayaa dowladdaydiiyay waxaan rabaa inaan duceeya shicibkabna waxaan doonayaa inaan dardaarma waxa dowlad ridi kala dhisana waa dadweynaha dadaal bay ku timi waad ogtiin diiftii loo maray dad dhan baa u maqan oo u go'ay doonistii calanka darna maanta waa naafo u degay lixaadkoodii dunyadoodii qaar baa u huray doonista xorriyadda dumar baa xataa soo halgamay oo diray gumaystiye taariikhdu maba daahno oo waa duruus qoran dugsiyadana waa lagu dhigaa doorka maanta ahe andaryeela somalilan waa dalkeeniye dowladdana waxaa laga rabaa inay dadaashaa turkistaan ka sii xoojistaa darajaday gaadhay ducadiina waan raacinay horumarkoo doora isku duubnida iyo wanaaga ku wada duulo.